waata hadda wadaal markana xaggaasi magaalada gaalkacyo suuq ku yaala magaalada gaalkacyo waxaa maanta ka dhacay iska horimaad hubaysan oo khasaare sababay hadaba iska horimaadkaasi ayaa waxaan ka wareystay wariyaha telefishinka Hoon Cable ee magaalada gaalkacyo Cali Maali Nuur oo goorsii horeysay oo galata ahayd aan la xiriiray ayaa waxaa wax ka weydiiyey bal khasaaraha uu sababay dagaalkaasi iyo sida ay wax u dhaceen waa mahadsantahay Cabdishakuur saaka barqanimadii abaara sideedii subaxnimo waxaa suuqa weyn ee magaalada gaalkacyo ka bilowday dagaal dagaalkaasoo markii hore ku bilowday ismaandhaaf u dhexeeyey markaasi ganacsatada suuqa magaalada gaalkacyo ku ganacsata oo markaasi kadibna dagaalkaasi uu khasaare badan sababay kuna sii baahay inta badan suuqa magaalada gaalkacyo sidoo kale Cabdishakuur waxaa xusid mudan dagaalku inta socday waxaan samaynaynay xiriiro badan oo ku aadan sidaan wax uga ogaan lahayn khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay waxaan markaasi la xiriiray maamulka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan sidoo kale waxaan xiriir la sameeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug labaduba way ka gaabsadeen dagaalka maanta inay ka jawaabaan balse wararka madaxa bannaan aynu ka helayno ama aanu ku soo aragnay xarumaha caafimaadku dagaalkaas khasaare maanta ka dhashay wuxuu gaarayaa ilaa 5 qofood oo dhimasho ah halka dhaawacuna uu ka badan yahay ilaa 7 ruux rasaas teelteel ayaa hadda dhacaysa balse dagaalka foolkafoola oo iminka aan kula hadlayo xilligan soconaya ma jiro waxaa jira cabsi dadweynuhu ay muujinayaan oo ah in mar kale uu dagaalku soo xoogaysto mararka qaarkood rasaastu xoogaa way soo xoogaysanaysaa balse dagaal toos ah socdaa ma jiro Cabdishakuur waxaa magaalada gaalkacyo laga yagyeleelay ama laga aasaasay ciidamo isku dhafa oo markaasi booliiso oo labada dhinaca waxay ciidamadaasi qorshahoodu ahaa ama howlgalkoodu sidii ay uga hortegi lahaayeen waxyaabaha ka dhaca magaalada gudaheeda ama gobolka saakay markii ay diriirtu bilaabatay ciidamadaasi way tageen way isku dayeen inay xiisadda joojiyaan in badan balse uma ay suuragelin Cabdishakuur waxaa xusid mudan intii ciidamadaasi ay ku guda jireen ka hortagga dhibaatada suuqa ka jirtay waxaa halkaasi ku dhintay oo ka mid ah dadka maanta ku geeriyooday mashaqada dhacday askari ka tirsanaa askarta booliiska isku dhafka ah ee ka howlgala magaalada gaalkacyo askarigaasi gelinkii dambe maanta ayuu ku geeriyooday gudaha suuqa iyaga oo markaasi isagoo ka mid ahaa ciidamadii ka dhexdhexaadinta waday wayna gebi ahaanna ciidamadaasi way ku guuldaraysteen inay joojiyaan xiisadda maadaama ay ka awood badatay labada dhinac rasaasta ay adeegsanayeen iyo sida xaalku uu ahaa.